السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مقعيقي ياسمين واي كسو دو عافمات فيعن حدا ايغو عصبت هاي سبسكرايب كتابسو جيت كدهايو جنبليل كوينيس اه كسو بحاي اساقنا نش سيسو ان شاء الله ابا ياسمين وحسو صارتو مقفيسي دادي الهي رهدو walaale he kale tamala faaya wa idin salaame bayas me maanta waxay u socotaa safar insha allah wa idin soo duceynaya qof walba waxay jecsha allah u sahlo waskan san wa ka soo tagi waxaan u socdaa soomaali meel joogto waxaan ka marti qaadanahay masha allah soomaali orange iyo waxaan si qaadanay tufaax masha allah tabaarakallah aan jid ku sii cunayna maanta abaa yaasmiine intay u socotaa markaan waqti helaba aad aan u jeclahay inaan xoogaa aan soo jiireeyo oo soomaali aad markaan soomaali arko miirka ii soo degaay moogtahay alxamdulilah washukrla waa kana intay u socotaa minnesota. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Carmel mall waa kana abaa yaasmiin abbay faadama dukaankeeda meesha alaabteena laga helo waatana dukaankeeda hadda gelaynaa. Abba faadama soo geli karaa Carmel mallka 221 aad ka helaysa waa ujeeda labo hal waay abba faadama dukaankeeda maasha allah tabaarakala markaa imaadin Carmelka cusub waa kanaan soo geli. Waxaa idin keenay kuraasti kursiga waa kana la isku qiiqinayo gabdhaha abaayooyinka abaa faadum warkiina waa isoo gaarsiisa geedi infectionka waa kaasaa parpalka waa la idin keene kii jaalaha neerashka hoos dhan soo nafaqeynayo waa la idin keene kursi gabdhaha sugaya jazaakalaa kheer sa usugeysiin waa idin keene maasha allah by faadum 221 at malabki waa kaasa soo fresh eh ilaan saarrow haddaa rabtid abaa faadum maasha allah waatana kana kii jaalaha neerashka iyo kii parpalkaba kursiga waa kaasa maasha allah malabkina waa laydin keene alxamdulilah. Abaay faadum waa kasoo tegi qurux loowaan soo maray waa kasoo qaday alxamdulilah qurux loowaan ku dhahay kheer allah siiyo air b n bgana hadda joogaa gabdhaha badanaa way weydiiyaan abaa yaasmiin safar markaa gasho intee a guryaha markaana tusto see ku helaya ilmaan leeyahay sax air b n b wax la dhahaa jiro waana kusoo qoraya sida air b n b loo qoro marka aab uu leeyahay aad sameysanaysaa meel alla meesha u socotid waa sii balansanaysaa insha allah. Markaa damaanta gurigaana imid meeshaasa caawa seexanayaa beryaanka sii baxaa qolka ugu horeeya hadda idinla qeybsanoyaa ani i saalix keliya waay laakiin adi iyo ilmahaaga iyo xaajigaaga iyo markaataa nambaradaa gelinaysa waxaala intaas qofaanahay qolka hore idin soo tusa qolkan labaaday leeyihiin maasha allah tabaarakala guri nadiif eh geedaha gacmaha lagu dhaqa iyo saabuun iyo shaambi waxaas dhanna way dhigayaan maasha allah. Marka gurigooda dhan aa helaysaa ama hal qol haddaa rabta helaysaa ama intaaso qof aanaa meesha ku qoranaysaa dhag waa kaasaa guri wada dhan adi ilmahaaga kugu boodboodayaan booqi waxba leen haddaa hoteel diiday sidoo kaleeto. Markaa kanaa qolka horaa soo aragteen qolkaana waa qolkii labaad kan hadda wuxuu leeyahay ii sheeg meel yaroo jika eh. Asalaamu calaykum saalax jikadan kan gur kastaba waa nooc gooni ah qaara jikooyin waaweyn qabaan qaara jikooyin yaryariis qabaan hadda kan microwave yaalo meel biyo ay sii hayaan shaax shaaxe dhigan kafe kafe dhigan finjiir kaas mujeedido yaniis eh inta air b n ijaarnay weligii ma arkin finjiir saas yaniis eh laakiin maasha allah halkoo habeeni labadoo habeen hadaata wax yar beela waayo t v ee qabaana lagu sii dhigayaa meel walba gooni waa laakiin marka air b n b jaarnis maxay tahay musawirada waxa dhan ay ku tusaayaan maasha allah. Marka saasa anigu u ijaartaa wayna iiga raqiisan yihiin hoteelka
hoteelka badanaa qaali waaye. Marka Airbnb saasaan u doortaa, waana guri wada dhan oo meeshaada ad waxaa ku samaysan kartaa, cuntadaada ku karsan kartaa meelaha qaarkood adduun. Marka meel walbaba gooni waa, hadda kafee iyo meesha dhigan iyo bii iyo waxaa kusii samaysanaysaa si alle sidaa jeceshaa markaa safar tahay. Marka haddii safarkaaga uu badan yahay family iyo wax sii socod soo socda ku jirtid oo kaleeto, Airbnb-ga saas aan u doortaa. Marka hadda kan Minnesota ku yaala, hadda musqusha idin wadaayaa, fadhigii waa soo aragteen iyo jikada iyo farinjeerkii, maasha allah intana musqushooda waaye. Waa ujeedaa mid kastaba saa u soo dhaha waaye, kala nooc waaye, guri kastaba kala nooc soomaaha adduunka. Alxamdulilah, shukumaanada waa lasii diyaariyey, geedaha musqusha waa lasii diyaariyey, wipesaa lasii dhigay, wax lagu tirtira hadaarta in wax kusii nadiifisid. Alxamdulilah, inta waxay sii dhigeen kii gacmaha nadiifinaya ee kii wejiga sanka lagu bufsanaya iyo kii gacmaha nadiifinaya, waxaas dhan way soo dhigeen meesha. Alxamdulilah, meeshay kuwada jirtaa shukumaanada waa lasoo wada nadiifiyey. Waa ujeedaa marka guri kasta laaka ogo midba si way saabuunta waa lagu sii diyaarinaa. Alxamdulilah, ani marka saasaan u doortaa in Airbnb-ga. Waxaan u doortaa buuqiisa gaaban. Hoteelka marka ilmaha ila socdaan, haa haddii dabaal iyo wax la ogolyaho kale tahaa. Alxamdulilah, marka maanta meeshaasan soo aaday abaay Faadumo u tagay alaabta waa soo dejiyey. Dadka Minnesota alaabteena raadinayo Carmel 221 waaye abaay Faadumo qolkeeda. Gabdhaha abaayoonka sugana 100% waxaa idin leh waa mahadsan tihiin. Sa alaabta u sugteen waa mahadsan tihiin, maasha allah tabaarakallah. Marka gurigana wax yariis idinku wareejina waa idinka dhigayaa. Reer Minnesota waa kaasa walaalaha kaleeto alaabteena raadinayeen. Caafimaad fiican .com haddaa gasho alaabtaada boost waa lagu soo dhigayaa. Waxaa dheer informationka qiimihiisa meeshu ku jira, inta mujadido shambo body washka shambada conditionka waxaa dhan meeshay sii dhigan. Haddaa rabtidna gurigaaga adiga qaadan kartaa, haa saabuun iyo waxbay sii dhigayaan. Marka adiga boosadaada waxaa jeceshahay gurida iyo wixii mataqaana jirkaaga oo ku fiican moogtahay, maasha allah isku tasha ceeb ma aha. Marka waa kase walaalaha alaabteena raadinayeen caafimaad fiican .com ka dalbo boosadaa lagu soo dhigaa qiimaha. Ee waxaas dhan ani inaa iraadisid maba aanba, kombyuutarku waxaa dhan ku jiraa, wiilalaa shaqo kule aad dalbato waa lagu soo dhigayaa insha allah. Waa wada mahadsantiin sidaa ila socotiin. Marka Airbnb-gan waxaa waa guriga la ijaarto markaa safar tahay, asii ballansanaysaa information ka dhan ay kuusoo dirayaan, waxaaga adoo diyaar ahaa tegaysaa insha allah. Reer Minnesota waa idin salaami 100% waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin soo duceynaya safaraan ahay, safar salaami insha allah. Meel alle meesha Soomaaliya joogtiin, muraad ala muraad kale idin u qeyr idin ah, allah idin saalo. waxaan qeyr idin ahayn ilaah aada naga qabto kulligiinba. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Waa kaasa meeshaana caaw ku baashaala haddii ilaahira. Adinkana meel alle meesha joogtiin, qeyr baashaal cibaado suubsan insha allah. Aamiin. Waxaan is arkaynaa haddii ilaah yiraahdo next video oo soo socda. Haddana mana halmaamin qofkii abaayo ahayd oo iweydiisata teenagerada inaan ka hadlo, ma halmaamin ogow. Waa ka hadlayna safarkaana isoo gala ma ahane insha allah. Waa ka hadlayna haddii ilaah yiraahdo teenagerada baa isminka soo hadan insha allah, kasoo hadlayaa khayra iskuin dhaafne. Waa kaasa gurigaasaam jooga waa sii baxaya haddii ilaah yiraahdo safar salaamu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum. Jaaw ee dhahda Soomaali, jaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.